أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام، نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا الله إله درستي سجال ميلو بدون كاتك جوكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إله سبحانه وتعالى وحوي دي سنين صنكين إنه نغا أقبله صلاة دينا نغا أقبله دعا دينا نغا أقبله قيامك نغا أقبله طبنك قدن بيه oo bilaawdayne ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu daro dadka naartu ku xoreynayay leylatul qadrna inuu ilaahay na waafajiyo. walaalayaal, waa xalaqadii 22-aad oo barnaamijkii silsiladii aan soo wadnay oo cinwaankeedu ahaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, oo aan ka sheekeynaynin nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam siiradiisa ama noloshiisa qeyb ka mid ah, kulligeeda ma ahan, qeyb ka mid ah oo ah qeybta raxmadda. 22 xalaqo ayaan kasoo sheekeynay oo nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam sida uu ugu naxariisan jiray dadka kala duwan. maantana insha allah tacaala waxaan ka sheekeynaynaa qeyb muhim ah oo loo baahan yahay caalamka dhan inuu darsi cusub ka qaato, oo ah qof marka isdagaashaan cadaawo idinka dhexeyso sida loola tacaamulo. saa ogtihiin zamankan waqtiga u dambeeyey hadda waxaa soo baxay hub la yidhaaho nuclear la soo baxay ama nawowi ama nuclear la dhaha soo baxay. dowlada qaarkood ayaa haystaan, waxay ku hadidaan dowladaha aan haysanin aa cabsisiin laaga dhigaa, tii iswaashani madaxa lagu dhuftaa. Hiroshima iyo Nagasaki waa aragteen wax ka dhacay, labaa lagu riday ummad dhan, ciidan, shacab, dad xanuun, kulli magaalo dhan can bakrati abiiha say u dhan tahay dhulkaa la dhigay. dagaalka labaad oo adduunka, kii koobaad oo adduunka, dagaal waa soo maray adduunka uu soo maray, kulli ku noqo, dagaalada dhan ku wada noqo, waxaa arkaysay qawaacid ama qawaaniin oo kala ilaalinaysay ma jirto. waxaan diinteena islaamka ka ahayn iyo nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam siduu u amri jiray. intaana ku siinay nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam siduu ugu naxariisan jiray xataa cadowga la dagaalamayo. waxaan rabaa example inaan ku siiyo zamankan waxa dhacay. dagaalka koobaad oo adduunka, tuulo dhanaa la galay, saaruuqaa lagu tuuraa, bakrata abiiha, tuulada dhan sida u dhanta dhulkaa la dhigaa, caruuraa joogta, dumaraa joogta, waxba agama gali. kii koowaad adduunka sidoo kale ibraa laga dhigaa. Mareykanka oo hadda dowladda ugu weyn oo dimuqraadiyada iyo xoriyada ilaaliso, waa ogtihiin labadii saaruuq ee ku dhufatay Hiroshima iyo Nagasaki, labadii magaalo oo Japan ku taale, ilaa maantadan dadka ku dhashta waxay dhashtaan ayagoo si kale ahay dhashtaan, sunta gashay liajligeeda. gadaal u soo noqo, xurubi saliibiya la dhihi jiray gaaladii Westernka markay soo weerareen caalamka islaamka, waxay kala reebi jireen dumar, rag, caruur, qof weyn, qof yar, dhulkay dhigi jireen. laakiin diinteena saas ma aha. jaahiliyadii oo ka horreysay diinteenana sidii waqtigan loo dhaqmay u dhaqmi jiray, dagaalay soo galayeen, nimankana waa dili jireen, caruurtana way addoomeysan jireen, naagahana way qaadan jireen. diinteena laakiin waxay u samaysay xuduud ayaa loo sameeyey, wax walbo shuruud ayaa loo sameeyey. rasuulka sala allahu calayhi wasalam qawaacid ayuu dejiyey, alictidaa calaa axad, in qof lagu xadgudbo ma ahan. dagaalkan oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu soo qaaday iyo kuu asiga qaaday, hadafkiisa muxuu ahaa mataqaanaa? nashri diin, diinta in dadka la gaarsiiyo, cadaalada in dadka la gaarsiiyo. maxay dhihi jireen ninka saxaabiga markuu u diray, maxaa tihiin markuu yiri, wuxuu yiri waxaan ahay qowm ilaahay nasoo dirsaday
aga saarna dadka adoonsanaayo oo u bixino ilaahay kaliya inay adoon u noqdaan. taas oo ah asalka xarakada dagaalka la qaadayo. xarbiga ma aheen in qof lagu xadgudbo ama dowlad lagu xadgudbo, asalka ma aheen. nebi maxamedna sallallahu calayhi wasallam wuxuuna amray qofaana la dagaalamin inuan lala dagaalamin. hadduusan kusoo weerarin inaa adiga aadan weerarin, hadduusan xabad kugu dhufanin inaa adigana aadan ku dhufanin. ilaahay subxaanahu watacaala xataa qur-aanku uu noogu sheegay suurat atakaabun uu noogu sheegay nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam dagaalkii ugu horreeyey ugu weynaa uu galay waa naqaana waa qaswat badr waay. markii soo weerartay gaaladii qureyshii soo qaatay meeshay istaageen uu rasuul sal alay slam uu la dagaalamay, dumarna ma dilin, caruurna ma dilin, kii la dagaalamuu dilay, dadkii qabtayne waxba kumuusa sameyna. asriga ama qofka lasoo qabsado oo asriga la yiraa ciidanka markii la qabto gooni xalaqada soo socota aga hadli doona. soo nebi maxamed sal ula tacaamuli jiray. laakiin example yaran kaa rabaa inaan kaa siiyo. rasuul sal slam markuu ciidamadii soo weerartay, markuu qabtay cadowgiisa waa soo weeraray, waxay u soo weerareen inay dilaan dhulka ka tirtiraan. markuu qabtay uu ka raayay uu yiri asxaabtiisu la tashtay, asxaabta waxay u bateen han dilno aan dilno. abuubakar ra'yigiisa waxa yaa rasuulla aan iska cafin ra'yi abuubakar uu qaatay, taasuuna ku qanacsanaa. rasuul sal alay slam wuxuu yiri hal iska daayo, waa nin dhanoo soo weeraray u soo weeraray inuu asiga dilo kawka siiyo diintii u wadayna dhulka maryo. raxmad intaas la eg weli ma aragtay. raxmadda nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam uu udayna weli ma aragtay. rasuulka sala allahu calayhi wasalam raxmadiisa iyo ra'fadiisa ma ahayn ciidan keliya, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam meel lagu shumuugsan yahay uu arkay. maxaa jira u dhaxay? markaasaa waxaa la yidhi gabadhaa la dilay. rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi tan in la dila ma aheen, dumarka in la dila ma aheen, maadaama aysan kusoo weerartay tii xabad soo qaadato oo nin iska soo dhigta xabad soo qaadato khalaas iyadaa dagaal ka soo gashay. laakiin tii gurigeeda joogta ama ilmaheeda ilaashinaysa in la dila ma aha. rasuul sal alay slam wuxuu yihi tan in la dila ma ciidanka, laakiin waxaa watay khaalid. rasuul sal alay slam wuxuu yihi ibcatuu likhaalid, khaalid ha loo diro oo ha iska ilaaliyo waxaa ku tiraaha yuusan dilin dumar, yuu dilin ha u sheego. tii hub u soo qaadatay gooni, nin iska soo dagaal soo qaatay gooni waaye, laakiin dumar inuusan dilin ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam amray khaalid. dagaalaa lagu jiraa hadday zamanka marka dagaal la qaado maxaa umaleynaysa, magaalada waa lasoo galaa, sawaariikha lagu soo tuura, caruura ku dhammaanayso, dumaraa ku dhammaanay, deeronkeer markay soo gala xabadaa la fura, qofkii rabaha ahaada ha ku dhinto. hadhow ka bacdi waxay le oh wirsoori ma ogeyn ina meesha la jooga raalli ka ahaada. wirsoori maxay tahay? marka hore loo baahan yahay qawaaniinka in la sameeyo ayaa loo baahan yahay, qawaaniinka in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu gaalada la dagaalamayay waxaa la yidhi yaa rasuulallah inkaar. abuu hurayra warna xadiidka wuxuu yaa rasuulallah inkaar aliyir. rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi qiila yaa rasuul idcu cala almushrikiin, gaalada inkaar. qaala wuxuu yidhi innii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucithtu raxma. xadiis saxiix muslim ku jira liima soo dirin uu yidhi inaan dadka lacnado ama aan inkaaro, waxaa lii soo diray raxmad ayaa lii soo diray. bal nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu ciidan diraayo muxuu dhihi jiray mataqaana uqzu bismillaah, markaad dagaalka gelaysid magaca allah ku gal. kow markaa ku gashid fii sabiili illaahna u gal, ilaahay dartiisana u gal. faqtuluu waxaa disha man kafara billaahi, qofkii gaalada oo idinku soo weera dagaalkii idin soo istaagay seefti idin soo istaago dila. uqzuu dagaalka gala, walaa taqduruu khiyaanan ha sameynina, walaa taquluu waxna ha dhicina, walaa taqduruu ha khiyaanina, walaa tumathiluu qof aad dishiinne inaa meydkii soo qaataan ha jiixjiixina. gaalada faransiiska maxay sameeyeen ma taqaanaa? dowladda hadda sheeganayso adduunka nahay dimuqraadiyada iyo xoriyada u hayna aljeeriya iyo masar maxay ku sameeyeen ma taqaanaa? dadkii la dagaalamay qoortay ka gooyeen, madaxay qaadeen ilaa yowmina haada museum ama mutxafa baris ku yaallo oo jumjumat la yidhaaho, mutxaf aljamaajim la dhaho, mutxaf dhan weliga ibni aadannima ka xun ma aragtay intaas. qof inay dileen
مدحيس اي قويني وحي قينين باريس قيسانين وحي قينا متحف الله ديقى المهوض على توسا مدحي الله صوجري ميل الله ديقى سبحان الله ساسمية حروب تلز دقالك اللي دقال ساسمية استعمار كي دك اي ديلين مركي سوغلين جلجيري محيكو سين ملايين قف اي ديلين مساجدي سوغلين وحي ماشي كجوري وادلين دين تينا حدا كن قوتيد ما اركيسيد مسلم انو كنيسة قلي dadka meesha ku jira diri ma arkaysid laga ma yaabo dadka walwalan oo diinta ana qoonina wax qarxiya ma shii way aniga ani sunnada nabi muhammad sallallahu alayhi wasallam kasoo bilow ma ka arkaysid in ummad muhammad ciidan muslimiin inay meel soo galeen kaniisadii inay galeen burburiyeen ama ninki kaniisada ku jira qiskooda dileen ma arkaysid qiskana lama dili jirin دمر كان لما ديلي جيرين عرورتنا لما ديلي جيرين نينكي سليبنا لما ديلي جيرين كي دقالمو وصوه رردن أصار نفتيسة برناكا صوري نيم محمد صلى الله عليه وسلم مركا ساسا يؤون حريسا جيرين إكزامبولا نقصينا أو كليرة نيم محمد صلى الله عليه وسلم مكو كردشتي ولقر عدي ولقعاي انت كلمه ريمك محيسمين دغالي كسو قادر انت دغالي كسو قادر متقان بدري كسو قادر وحدي كسو قادر خندقي كسو قادر انت دغال اي كسو قادر دد كلي كسو ديرين ددي العكس سوسيين خياني سميين اني ديلاني ربين وحاسن اني كسو قادر حتى مركو ربي عمره ويمد صلح حديبيه اسيو هب ودنين ان قال مكه وكديدين ما جلي سيدي ده شروط أذقنا وقسمين وحنا قفكي مسلم كوي ماذا أنا أنا صوب حسوي عري لكن قفك أدي كوي ماذا مسوي عرينينا شروط أحد أذق على وسمي نبي محمد صلى الله عليه وسلم إله جوش مكوسي طبعا كن أيضا أصوت ومكيمة أفرت من الله البابيد اللي لقى صوب قاله محوسمي رسول صلى الله عليه وسلم مكة مركو قبس ذو سوي محق ملين إنسان أنا إني قسمينا يوضح ما تظنون أني فاعل بكم قال هذا حتى قريش ويقان النبي طبع قيسى وحرين أخ كريم أطحي وابن أخ كريم أطحي ولا الوناكسن يويل أذرونه ويكسن أطحي اذهبوا أنتم الطلقاء تاريخ ذا ما كأركتي دولة دولة إني ويررتي أو ماشي القفل الرعدي مقالة دي سوق لي إنو قبس ديري اذهبوا أنتم الطلقاء ما عركتي مما قشي رحمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم واتوير إنما بعثت رحمة للعالمين إلهي نوحير فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر نبي محمد الويري نبي محمد صلى الله عليه وسلم وحير وما إله وحير وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين رحمة وحوها نبي محمد صلى الله عليه وسلم حتى عدو قيسو رحمة وها عدو قيسو حتى أن حريصا جري إذن وحأباهن هاي إن دروس قاضنا دروس تحلقوين مركا رمينا كدبان كشيكين دون دروس تنك قاضين سيرادة كشيكين لكن وإن برنا نبي محمد صلى الله عليه وسلم إيا رحمة ديسا يسيدو أن التعامل جري دتك عدو جيس سوء لتعامل الجري بل دتكو قبتو سدوء لتعامل الجري دتك صوير إذا ماذا صوير تمركو قبتو سدوء لتعامل الجري حلقة صوت صوتي وقانينا إن شاء الله تعالى دت صوير ري وقبتي أيو حبضو ذو تلقبتي رسولك صلى الله عليه وسلم سدوء لتعامل ميودلي ما مسودوي محوكو سمي حلقة صوتها وقاندونا إن شاء الله تعالى جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم بإله سبحانه وتعالى هيدين وحفظي دنبيين دنبي والدكين الله نعفو تدك ليلة القدر وافجي الله نودره نارتنا الله نوحره جنة الله نوكل بي آمين جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أتو سلام بمورا الله نبي كريم ونور الهدى.